taliyaha ciidamada difaaca dalka etoobiya jeneraal birhano jula oo waraysi gaarasiiyey telefishinka qaranka dalkaas ayaa gaashaanka u daruuray eedeymo culus oo dowladda federaalka soomaaliya etoobiya ay u jeedisay oo ahaa inay hub sharci darraa ay soo gelisay gudaha dalka soomaaliya si ay ugu huriso colaad beeleedyo iyo mid kale oo dowladda looga soo horjeedo birhano jula waxa uu sheegay haddii ay hub u diri lahaayeen dalka soomaaliya aysan ahayn arin markaasi lagu ceebeeyo etoobiya sida uu hoosta ka xariiqay etoobiya waxa uu sheegay weligeedba inay, inay ku lug lahayd arrimaha gudaha soomaaliya hubna ay ka iibsan jireen hogaami kooxeedyadii dalka soomaaliya ku dagaalamayay waxa uu sheegay etoobiya waxdana inaysan ka lahayn colaada dalka soomaaliya isla markaana wararka dowladda federaalka kasoo yeeraya ay yihiin kuwo loogu talagalay in lagu ceebeeyo etoobiya oo sumcadeeda wax lagu dhimo taliyaha ciidamada militariga dalka etoobiya ayaa sidoo kale sheegay etoobiya muddo dheer inay ka shaqeynaysay xasiloonida iyo nabadgelyada dalka soomaaliya maadaama ay yihiin laba dal oo xad wadaaga isla markaana ay dhibayso dhibaato kasta oo gudaha soomaaliya ka jirta hadalaka barhano jula ayaa yimid maalmo kadib markii wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya axmed macalin fiiqi oo shir jaraa-id ku qabtay magaalada muqdisho uu shaaca ka qaaday in dowladda soomaaliya saddex jeer ay qabatay hub sharci daraa oo dhinaca etiobiya ka yimid isagoo ku tilmaamayna arintaasi tallaabo lagu hurinayo dagaalada dalka soomaaliya wuxuuna ka digay in itoobiya hubka ay soo dirayso gacanta al-shabaab uu galo dowlada federaalk ee soomaaliya ayaa horey ugu eedeysay etiobiya faragelin qaawan inay ku heyso madax banaanida dalka iyo midnimadiisa kadib markii heshiis sharci daraa oo dhinaca badda ay la gashay maamulka somalilan oo ah gobol ku yaalla waqooyiga dalka soomaaliya horraantii sanadkan iyadoo labada dalna xiisadooda hadda ay cirka iskusii shareereyso dhanka kalena dowlada turkiga ayaan weli ka quursanin dhexdhexaadinta labada dal waxaana ay qorsheyneysaa wareeggii saddexaad ee wada hadalka dhowaan inay ku qabato magaalada ankara iyadoo wasiirkii arrimaha dibadda etoobiyana shalay loo doortay madaxweynaha dalka etoobiya inuu noqdo abiy axmed ayaa la filayaa wasiir cusub oo arrimaha dibadda inuu magacaabo arintaasina waxay dib u dhigi kartaa waqtiga wadahadalada la qorsheeyey magaalada ankara inay ka furmaan dhanka kalena taliyaha ciidamada etoobiya birhano jula ayaa dhowaan no waxa uu sheegay etoobiya boqolkiiba lixdan dhulka soomaaliya inay maamusho isagoo dowladda soomaaliyana ku tilmaamay mid daciifa oo aanan awoodin inay hanato ammaanka magaalada muqdisho waxa uu hoosta ka xariiqay necessary... in etoobiya haddii ay ka baxdo soomaaliya dagaal yahanada al-shabaab ay caasimada muqdisho si dhaqsi a ula wareegayaan beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan toddoba iyo tobanka degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekadda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah